كلهم عند أوديال كسلواد وركو وين سومالي عالم كوربهين تهران وين قضى بضاعات كدا ودون تعنا وحا ودرون مدحونا جمهورية فدرال كاي سومالي حسن شيخ محمود يا كهلين نبودونا دي كوح دار شباب الشلكو ديشة وركو بلاو دقرحي وكدا عديقان كميس قواء قبل كل قدود إمام الكاك المدوك مدحونا وحو تعسي ادلقو ساسكي هلذا نبودون عثمان معلن أحمد نبودون إبراهيم محمد عثماني نبودون عبد الله جيلجر ويال شباب شلوكو دي شوير كي كدا عديقان كمس قواء بدحوين حسن ايا وحو شاقين فالكان بهالني مدى يال شباب قولك عين نبضونا دي برقمكي دادا اهيد اي كتر جميسا عدا ودى يرحان درادة اي دادك صوماليات كو هايان اي نتاها ان قفكستو ويستاقو سيدي دل قلوك حوري لها عال شبابا سيدو قلو وحو شاقين دوب حورين تا دلكا لو هرايو ديكي نف بدن او قالي اهبل سي مانتا اي دو دهي قوشة ما دام كوح دال شباب لغا سيفي ديگا نف بدن او لور اي طبان سنو اي كدو باتين ين دوتك صوماليهد مدحوينا وحو ارجي موادنين تا صوماليهد اي شاليه دا وحكو سوبغاري واركي كدع ديگا انكمس قوا انو اللو اوبوغا ديو وحونا حكومة دا فدرال كاي صوماليا كجيهيني سي دك دغا او برمتو اونا عافما دك دغا اللو سيو weerarkii shalaal shabaab ku qaadeen deegaanka Masagawa ayaa ku soo aaday xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan ee ka socda gobolka Galgaduud isla markaana shabaab looga saaray deegaano ay muddo badan ay maamulayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duq magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Madaal ayaa howlgalo uu hoggaaminayay uu ku gaaray xeebta Liido wuxuu albaabada isku laabay kalabyo halkaas ka furnaa kalabyada ku yaala xeebta Liido ayaa xilliga uu galay gudoomiyaha waxaa ku sugnaa dhalinyaro badan oo leh rag iyo dumar duq muqdisho ayaa markuu gudaha u galay koobtaasi lagu caweeyay garaaca wiilal iyo gabdho ku jiray galaabka kuwaas oo la sheegay in isticmaalayeen maanduuriyaha gudoomiye Yuusuf Jibcaale Madaalo oo wariyasha kula hadlay goobta ayaa sheegay in arin aan la aqbali karin ay tahay waxa ka socda xeebta Liido isagoo sheeciyay in gacmaha ay ula tageen dhalinyaradii halkaas ku sugnaa isagoo tilmaamay in qaarkood ay cabsanaayeen in isku dayeen in la dagaalamaan waa sida uu hadalku u dhigay sidoo kale wuxuu intaas ku daray in dhalinyaradaasi qaarkood la xiray halka kuwa kalena la siiyay kadib markay u sameeyeen la talin guuda danka kala gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duq magaalada Muqdisho hadalkiisa sii wata ayaa albaabada isku dhuftay dhamaan koobaha kalabyada ee ku yaala Muqdisho wuxuuna shaaca ka qaaday in aan la furi karin wixii haatan ka dambeeya magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka socda howlgalo lagu la dagaalamayo manduuriyaha burcad ku hubaysan iyo ciyaal weerarada iyo kooxaha falalka amni darada ka wada gudaha caasimadda faahfaahina dheeraad ayaa ka soo baxay rukubaysan oo dhac u geysan iyo shacabka ku sugan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Howlgalkan waa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu soo qabtay laba nin oo hubaysan oo watay qoryaha AK-47 isla markaana dhac baahsan u geysan iyo dadka deegaanka. Mid ka mid ah ragga la soo qabtay ayaa ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka halka kan kale uu ku howlgalay burcadnimo sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay booliska. 22 bisha 4 2023 abaaro 4 habeenimo waxay gacanta ku soo dhigeen ciidanka booliska 22 bisha 4 ee haatan aan ku guday jirnay 2023 abaaro 10 habeenimo waxay gacanta ku soo dhigeen ciidanka booliska saldhiga degmada Wadajir Cabdiraxiin Aaran Cabdiqaadir oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka iyo Abshir Cali Nuur oo ku howlanaa burcadnimo kuwaas oo ku hubaysanaa qoraga AK-47 iyo qorifaal ah ayaa lagu yiri warka ka soo baxay booliska gobolka Banaadir sidoo kale taliska ayaa shaaca ka qaaday in ragga la horgeyni doono maxkamadda kadibna laga qaadi doono tilaabo sharci ah dhanka kale taliska booliska qaybta gobolka Banaadir ayaa fariin u diray shacabka Muqdisho wuxuuna ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidanka amaanka ee dowladda muddooyinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho ka socday howlgalo lagu xaqiijinayo amniga kuwaas oo ciidamo fara badan la geeyay goobaha iyo wadooyinka waaweyn magaalada Muqdisho balse ay shacabka mahadinayaan amniga magaalada Muqdisho oo haatan ah mid wanaagsan qodobadii gudaha ayaa soo daawateen balmi kana akhbaaraadka caalamka qodobku wadoor koroon
madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in militariga Mareykanka ay soo afjareen dad kureenta shaqaalaha safaaradda Mareykanka ee Suudaan wuxuuna ku baaqay in la soo afjaro rabshadaha mabda'a lehayn ee halkaasii ka dhacay iyadoo labada hoggaamiye ay isku soo horjeeda ay ku loolamayaan awoodda Suudaan Biden ayaa u mahadceliyay ciidamada Mareykanka ee fuliyay weerarka lagu soo saaray shaqaalaha Mareykanka ee ku sugnay Suudaan. Dad gureyntan waxay Washington ku xirtay safaaradda Mareykanka ee Khartoum muddo aan la cayimin waxaana shaqaalahani loo duuliyay meel aan la shaacinin oo ku taalay Ethiopia sida ay sheegeen laba sargaal oo Mareykan oo xog ugaal u ahaa hawshaani. Ciidamada Mareykanka ayaa howlgalkani fuliyay iyadoo dagaalkani uu dhexeey laba taliyo oo hubeysan kaasi oo lagu dilay in ka badan 400 oo qof oo Suudaan ah warkii koobnaad kala socotay warbaahinta Hiraaweyn ayaa maanta intaas ku dhan warkan warkii xiga intaan ku kulbi doona sidaasi nabadgelyo waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ah ula kulmaan barakacna qasabaha iyadoo aan loo fiirinin duruufaha ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha goobaha iyo dhulka ay degan yihiin dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhaweeyaan qoysaskaasi soo barakacay mar allaale markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 6 ilaa 9 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan milkiile qaybaha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan haddaba sharciyaqaan Khaalid Maxamed Daahir ayaa noo sharaxay waxa looga baahan yahay qoysaska barakacyaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka ama kuwa dhulka wakiilka ka markaad barakac tahay kulli meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya meel aad dooratay maaha marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tagayso markaad tagto ka bacdi in aad la xiriirtaa authority iyo awoodda meeshaas ka shaqeysa hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu salaxo ama lagugu diyaariyo meesha kugu habboon ee aad degi karto dadka soo dhaweeyay dadka ayagana waxaa laga rabaa maalinta ay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku sii ula dhaqmaan hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelay baahi ay imaato loo baahdo waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen aan dib loogu celinin dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 bilood aa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raasataa deegaan kaleeto marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan waa in 3 bilood loo qabtaa hadday duruufo iyo waxyaabo caqli gal ah ay u dib dhacaana ayada nafteeda in la tixgeliyo 3 waa kugu dhamaata aan la dhihin wallahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon maale maxaa yeelay qofkii waa qof meeshii laga bartay laga yaqaano laga yaabo inay dad kale kusoo hirinayaan laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contracti iyo heshiisi iyo shaqo kula jiro laga yaabo in deeqay waxay u socdaan oo meesha joogisteed uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay marka duruufii badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin waxaana ku daray haddii 3 intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay-adda NRC IOM oo taageero ka helaysa FCDO mahadsanidiin.